وعند وضيال كسر دواد ورئيسك تضباط كأ وحمرتي وأه مدحويني هراء دولة جبلات كقل مدق صدق كله هراء سوءها وسيرك أرمى جودها دولة الصومالية وهجاميها عن حسب جاسهن وسياسة الصومالية ذو سوء نقول حجر سياسة الصومالية وأنا رح مغضى إن دوان واحد كتير مادي ذلك الصومالية واحد كسر عندها مجال نيروبي إن بالكورن سياسة الصومالية يا خاب هذا يوجهيس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله هذا وما سنتهاي تي في جون فيرسلنا هذا يا دوم حسيني هاي run ahaantii siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah waad ogtahay todobaadkii hore dalka waxa ka dhacay ruuf runtii aad iyo aad u adag ayaa dalka ka dhacay qatar aad u adag ama aad u adag buu dalka galay runtii waxaan ku siganay dalku inuu ku sibqado dagaal sokeeyo iyo xaalad aan fiicneyn iyo dhibaatooyinkii iyo burburkii uu hore uga soo kabtay inuu dib ugu laabto ayaan ku siganay alxamdulillaah rabbil caalamiin arintaas ayada waxaad moodaa cabsideedii dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba soo wajahday inay hadda meesha inay ka baxday ay muuqato kadib markii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ay rintii go'aan ama ay ku gaareen inay doorashadii maaragtay extension kadib looga laabto iyo baarlamaanka oo asna markii dambe go'aan ku qaatay in muddo korosi laga laabto arrimahaas oo dhan runtii waxaad moodaa xaaladihii taagnaa iyo dhibaatadii jirtay in ay ilaahad ay dabciyeen oo laga nafisay laakiin weli waxaad moodaa weli in ay xaaladda ayaga ah in dib loo sii xoojiyo ay u baahan tahay hadda waxaa lagu wareejiyay hoggaankii doorashada iyo maaragtay geedi socodkii waxaa lagu wareejiyay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda amnigii waxaa lagu wareejiyay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda runtii kubadda maanta marka waxay agtaala ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa ayay agtaala ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa jaalanjiyo aad u badanna waa horyaalaan fursado aad u tiro badanna waa horyaalaan haddaan fursadaha ka bilaabo fursadaha horyaala waxaa ka mid ah iyadoo dadka oo idil runtii dagaal iyo dhibaatana aysan rabin taageerada dhammaan qaybaha kala duwan oo Soomaaliya oo dhanna helay asaga uu helay midda beesha caalamkana uu helay fursadahaas marka ayaga ah oo dadkii u heeloon taageeradii qaybihii kala duwanaa xataa mucaaradka ay ku jireen uu haysto dowlad goboleedka taageerada uu haysto beesha caalamka taageerada uu haysto intaasoo idil asagoo haysto waxay u baahan tahay fursadahaasi marka inuu ra'iisul wasaaraha ka faa'iideysto oo uu qaato go'aanno runtii aad u adag wada tashi aad u ballaaranna uu dadka qaybahooda kala duwan gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka mucaaradka iyo dowlad goboleedada uu la yeesho ayaa looga baahanyahay jaalanjiyada ra'iisul wasaaraha haysto waxaa ka mid ah ciidamadii kala qaybsamay oo ku kala qaybsamay siyaasaddii iyo muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee farmaajo iyo maamulkiisa ay samaysteen ciidamadaas dib u mideyntoodu waa jaalanji aad u xoog badan oo ra'iisul wasaaraha haysto tensionka ciidan iyo hubaysnaan ee magaalada Muqdisho weli raadkeedii uu ka jirana baabi'inteeda waa jaalanji aad u xoog badan oo haysto maxaa yeelay doorasho ma dhici karto haddaanan tensionka xagga amniga iyo security-ga aan la dejin hadda doorasho ma dhici karto doorasho nadiif ahna ma dhici karto marka ra'iisul wasaaruhu waxyaabaha ugu weyn oo horyaalla waxay tahay sida uu ugu guuleysto ama uu u wajaho ciidamadaas iyo dib u habeyntooda iyo dib isugu soo celintooda waa waxa ugu waaweyn oo haysto ana waxaan isleeyahay waxyaabaha lagu xalin karo ciidamadaasna qayb weyn oo ka mid ah waxaa ka mid ah maadaama ciidanku uu kala shakiyey kala qaybsamay kala aragti duwanaaday in ra'iisul wasaaruhu asagii xukuumaddiisa ay ciidamada u magacaabaan hoggaan cusub u magacaabaan hoggaankaas oo dib ciidamada u habeeya in u magacaabaan dabcan annagana haddaan nahay midowga murashaciinta waaba soo jeedinay fikirkaas iyo aragtidaas ayada ah waa soo jeedinay waxaanu runtii u arkaynaa annagoon qofna ku dhibeynin qofna maaragtay wax ugu taraynin inay xal noqon karto maxaa yeelay ciidanka in siyaasadda laga saaro hoggaankiisana la mideeyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waxyaabaha farmaajo iyo rejiimkiisa runtii ay aad iyo aad ay ugu takrifaleenna waxaa ka mid ah inay amnigiina siyaasadeeyeen ciidankiina ay siyaasadeeyeen oo siyaasadda geliyeen ciidamadana mar walba loo adeegsanayay arrimo siyaasadeed iyo in ra'yiga qof kale lagu muquuniyo in loo adeegsanayay arrintaas oon dowladnimadan u fiicnayn dimuqraadiyadan aan u fiicnayn marka haddaad iweydiisay xalka guud waa sidaas haddaa ra'iisul wasaaraha wuxuu ku dhawaaqay 20-ka bisha
ayuu wuxuu ku dhawaaqay shir in la isugu yimaado I hope shirkaas in la isugu imaan doono in lagu heshiin doonana aad iyo aad baan rajo weyn iyo diil weyn uga qaba qaar ka mid ah musharixiintiina waxay ka hadleen in amniga laftirkooda madaxweynuhu siduu u yiri aysan ahayn oo amnigii iyo doorashada amnigeeda iyo amniga guud ee dalka uu iskor saaran yahay oo madaxweynuhu waxa uu wareejiyey ay tahay amnigii doorashada laakiin kii guud ee dalka weli uu gacanta ku hayay maadaama taliyaashii shalay ciidamada ahaa ee wadan ay u shaqeeyeen dagaalamayay ay weli joogaan marka ay waxay leeyihiin taliyaashii oo la bedelin amnigii kama soo wareegin gacantii madaxweyne Farmaajo adigu ma la qabtaa fikirkaas aniga amniga doorashada iyo amniga guud farqi weyn ma kala lahaba maxaa yeelay amniga laga shaqeynayo marxaladda soo socota oo ugu weyn oo dalka inuu ka shaqeeyo ay tahay waa sidii doorashada amnigeeda iyo waddanka amnigiisa guud ahaan gacanta loogu hayn lahaa waay waxaan anigu aaminsanahay ra-iisul wasaaruhu inuu asaga amnigaas iyo siduu dhammaantiis gacanta ugu hayn lahaa wax asaga ka falanta inay tahay ayaan u haystaa annagu haddaan nahay midooda murashixiinta war saxaafadeedka aan soo saarnay markii meesha laga saaray korsigii sharci darada markii meesha laga saaray waxaan saxaafadeedkeena ku sheegnay aanan qabnaa wixii saacaddaas ka dambeeyey dalkaani amnigiisa iyo doorashooyinkiisa anaga ra-iisul wasaarahan kala xisaabtamayna annagu maxamed cabdulaahi farmaajo waxaan u aragnaa qof murashax ka mid a murashaxiintaan u aragnaa wax intaas ka badan oon u aragna ma laha awoodihii dalka iyo daadihintii doorashada iyo amnigii dalka ninka mas-uuliyaddiisa annaga aan u aragno inuu hayo inuu hayana ay tahay kulan xisaabtamayno waa ra-iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisa waay marka aniga ma arko wax differenci weyno oo u dhexeeyo wuxuuna haddaysan adkayn lama sii adkeeyo dalkaani wuxuu u baahan yahay in la xasiliyo u baahan yahay in la dejiyo u baahan yahay inaanan runtii wixii la sahli karo dhan in la sahlo ayuu u baahan yahay compromise u baahan yahay iyo uturid aad u xoog badan ayuu u baahan yahay marka annagana waxaana laga rabaa inaan uturistaas dalka u turno haddii xaaladda xagga iyo xaggaba laga giijiyo aan ka adkayno oo ayaguna ay adkeeyaan annaguna aan adkayno hadda dalkii baa meesha ka baxaya burbur iyo dhibaato badan ayay keenaysaa dhammaanteen runtii inaan wax alla wixii aan dabcin karno iyo wax alla wixii aan dejin karno inaan dejinno ayaan moodaa inuu xalka ku jiro waa gartay cabdikariinow weli ciidamadii meelahoodii kala joogaan shalay dagaalaa ka dhex dhacay ciidamo shalay isdagaalay inay haddana xerada iskuula laabtaan waxaa ka horeysa in ay laftirkooda isfahmi jiro oo isu tanaasul yimaado oo ciidamadii laftirkooda ay qanaacay ugu laaban karaan ay helaan sidee isleedahay tallaabadaasa ugu fudud oo ciidankii loo midayn karaayo u ahaan karaa ciidan shalay wada joogay oo difaacooda uu yahay in cadowga dalka ay ka qabtaan wallaahi waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu hadda tallaabadan uu qaaday shalay oo guddiga uu ku magacaabay isku dhafka ah waxay tallaabo horey loo qaaday inay tahan u haystaa guddigaas anigu dad badanaan ka aqaanaa oon saaxiib kala ahay waa dad runtii saameyntooda leh waaye waa dad ciidamadaasi ilaa xad wax badan isku soo dhoweyn kara waaye anu marka waxaan isleeyahay guddigaasi sida ay shaqada u qabtaan oo ay ciidamadaas isku soo ururintooda iyo fikir sax ah oo laisugu soo ururin karo ay ka keenaan ayay wax badan ka falmi karaan iyo go-aanada guddigaas ay soo gaaraan iyo sida uu ra-iisul wasaaruhu ula falgalo oo go-aanadaasi u fuliyo ayay ku xiran tahay dhaawaca hadda dhacay dhaawac weyn ma aha maxaa yeelay dhaawac oo runtii markiiba laga gaaray ilaahayna uu xal degdega u keena ayuu ahaa waxaa darnaan lahayd dagaalkuna inuu intaa kasii weynaado muddaduna intaa kasii dheeraato ayaa darnaan lahayd laakiin muddaduna way gaabnayd dhaawaca iyo dhibaatada dhacdana runtii marka la fiiriyo ilaahay wuu naga maaragtay samata bixiyey anigu marka dadka ookiyaalaha madow qaba kamid ma ahi waxaan qabaa in waxaasoo dhan ay xalismi karaan ayna sahlmi karaanan qabaa waa gartay shaqaaqadii dhacday hadda yaad is leedahay mas-uuliyaddeeda way leedahay wallaahi shaqaaqada mas-uuliyaddeeda looma sina mas-uuliyadda waxaa kow iyo laba iyo saddexba leh maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha waqtigiisa dhammaadaa iskale maxaa yeelay laba sababba waa ku leeyahay dahogaanna asagaa ahaa oo maaragtay mas-uuliyadda dalkan asagaa loo dhiibay midda labaad uu ku lahaana waxay ahayd ninka mar walba doorasho diidanaa hadduu doorasho inuu qabto rabana doorasho asaga uniform uu tashay oo maaragtay asaga la eg oo keliya inuu qabto rabay haddii kalena aaday oo sameeyey muddo korosi sharci darro ah asagu ahaa marka mas-uuliyadda looma sinaa haba yaraatee mas-uuliyadda kor iyo hoosba ninka iska leh oo aab ay leedahay waa maxamed cabdulaahi farmaajo waa gartay shir baa ra-iisul wasaaruhu hadda uu ku baaqay shirkaas
أيضاً تضبي تمانكي سبتمبر للراعة أيوة. دور إنتي اللي هرت أدينك أكل هانيسين مشرحين تينا. مركز لغة صوت الدولة ده دولة قبل هذا. مشرحين تمر والبوا استيك هولر. مر والبنا دل كتلديس يو دور شديس وح كلين سامين تودي كلين. سيدنا وح الله يحل الله يوا دورش ودورش أنا لبعض قف وترتمي سير مركز دمبي. كسو أوريسا. أما دك ترتمي كسو أوريسا. مركز ما دام أنا دورش أنا دك كترتمي أنا هاي. لأن إن بو يفكر يتلاقوا يلا نوارمنا. لكن أيضا سيداس تاعنا للتركية ذا هذه تاس كينيسو إن استاكلوا دعوة وين كوكين تد دلكي يجي سعود كيسي ده أنو آخر قدم بيا إلا ترتموا بمهم نوع إيه دارشة داس إن نقطة دارشة هفن أو لو مارة ترتم بكرو أي أنا أصل نوع تاس أنا محرمنا ود وي كر يوي هوس يجيت كر يجيت هوس إن أفونه سبب تأنا قلفتر كأنو أن سوون نميت oo aan midowga murashiciinta u sameysanayna waxay tahay doorasho nadiif ah dalkan inay ka dhacdo hadii aan aragno geedi socod doorasho nadiif ay ku dhici kartana de anagaaba ka tartameyno dad aan maaratay intaas ka sii badan ka dhaxeysa anagaan ahayn oo tartami doonaba wadankan de runtii muddadii hadda 2000 sanadkii ka dambeeyay shirkii carta ee dowladda carta lagu soo dhisay de 4 sano kasta tartan iyo doorasho dhacay hadba ninka guuleysto oo doorashadaasi sanadiif ugu guuleystana waa loo hambalyeynayaa waana loo bogaadinayaa anagana waxaan jecelnahay dalkan doorasho sax ah inay ka dhacdo qofka guuleystana qof umada dhan ay wada bogaadiso la lama wada shaqeeyo inuu noqdo rajeynina insha Allah ta'ala in Cabdikariin Guuleed Raysal Wasaare Roble akhoontaada markaad fiiriso hawlaha hadda hor yaalo oo hawl adag ayaa waqti adag oo xasaasi ah ay tahay oo waqti badan in la galiyo iyo tanaasul badan u baahan سيدي وأسلام وهنانكا والله محمد عبد الوزير الروب لأنني مدير عن أقارنا واي almost 14 سنة كل وقت أي أن أقارنا أننا صاحبنا هاي واي نن محنكو أقارنا دول قاد بدر نن محنكو أقارنا دجن أنت قد بني آذن ودجن هاي نن محنكو أقارنا دتك دجيستا أو آذي آذو دجيستا نن محنكو أقارنا ثلاث دتك آذو قاطة أنت معقولة وصح قبردي نع السياسة ده ما بدنا ونن هذا السياسة ده كسو جري جري أو السياسة ده واحد بدن كسو جري جري معها لكن محن سلي هذا اللي حدي برات وتدوبة برات ورئيس وزراءها إنه قبرد بدن وكهله وملينا يا وحن كلو ملينا يا وحش العي لبدي تدوبة ولا صار دافرة إنه ويا أرجن ما بدن قبرد بدن وكرد س عشرين وطاي ونضرامي هذا نجو أنا صح oo dab ah aan la qaadan ee dalkani inuu meel qatar aadi karo inuu dareemay dalkani inuu sun qof u afduubnaan karin inuu dareemay dalkani taladiisa in la islahayo oo la isla daadihiyo oo consensus mar walba la raadiyo inuu dareemay aan maleynaya sadaradeed anigu rajo weyn aan ka qaba inuu ra'iisul wasaaraha Roble ku guuleysan doono hawshan ayada oo loo igmaday inuu ku guuleysan doono in uu doorasho nadiif ah sidi ay ku dhici lahayd dalka oo ka shaqeyn doona rajo aad iyo aad u badan ayaan ka qabaday anagana garabkiisa baneen meene kulligeen waa la qabaneena waana la daadihineena inuu shaqadiisa hooshiis ku guuleysana waa kala shaqeyneena mar hadii isfaham uu dhacay dhibaatooyinka iyo shaqaaqada yareed ee dhacday laga gudbay dowlad goboleedada laftirkooda maxay leedahay doorkaas looga baahan yahay madama mar badan la yiraahdo dowlad goboleedada qaar kood caqabaday dowlad goboleedadu de dalka taladiisa runtii meel muhiim ah uga jiraan doorasho markay hadda laga hadlayna de doorashada meel muhiim ah ugu jiraan maxay maadaama ay doorashada ka dhacaysay ayaga deegaankoodii state-koodii meel aad muhiim u ah ayay ugu jiraan doorkooda markay inay yeeshaan taladooda yeeshaan waa arin lagama maarmaan ah laakiin dhinaca kale ayaga laftirkoodu waxyaabaha looga baahan yahay waxa waaye in wax alla wixii ay fududeyn karaan wax alla wixii dabcin karaan wax alla wixii tanaasul iyo compromise ayaga dhexdooda ama ay sameyn karaan ama ayaga inta kale oo talada ay kala dhaceyso doorashada ay sameyn karaan inay sameeyaan looga baahayo qof kasto oo anaga naga mid ah labada isbuuc oo la soo dhaafay wixii dhacay daraadeed iyo qatarta iyo halista dalkaani uu galay iyo meesha uu tagay iyo meesha inuu aadaahay ay suurtagal ahayd asagoo ka fiirinayo kana cashir ka qaadanayo waxaa qasab ah qof kasto anaga naga mid ah uu ku qasban yahay inuu muujiyo tanaasul iyo dabac sanaan ayaa loo baahan yahay dalkan runtii dagaal waa ka soo daaray khilaaf waa ka soo daaray burbur waa ka soo daaray dadka Soomaaliyeed maanta waxay arkeen nolol ay arkeen maanta waxay arkeen in dowladnimo iyo iftiin u soo socdo ayay arkeen
in marka arinta iyada runtii dib looga laabto ama dib u dhacdo waa arin ayaan dareedeeda iyo xanuunkeeda leh waayo qof garaad leh ama caqli lehna inuu ku talinayo anigu ma aaminsani dhammaanteen marka waxaana looga baahan yahay tanaasulana looga baahan yahay dhammaanteen waxaana looga baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno nin unbaa guulaysan lahaa doorashadan iyo tartankan dhammaanteen inaan wada guulaysano sax ma aha mana wada guulaysan karnaba marka maadaama nin unuu guulaysan lahaa aan broseska ka wada shaqayno inuu noqdo broses sax ah ninka soo baxana dhammaanteen aan na wada shaqayno gacmahana aan isqabsanno dalkanaga aan dhisanno runtii waa gumowne xamdi haddaad run rabto walaashay ummadihii kale aan ama xorriyadda iyo madax banaanidii ugu horreynay ama horumarka iyo dimuqraadiyadii aan ugu horreynay aad aan uga hoosmarnay maanta marka dunida oo dhan la fiiriyo waxay nagu fiirinaysaa ilaan fiicnayn caalamka iyo bulshada soomaaliyeed dhowrkii sano lasoo dhaafay yadadiila u muuqatay yadadiisha u muuqatay waxay ahayd dalkan inuu soo kabanayo dalkan inuu hore usoo kacayo ayaa u muuqatay aad aan uga xumahay maxamed cabdulaahi farmaajo in doorashadiisa iyadoo dadka soomaaliyeed ay rajo aada u weyn iyo yadadiil weyn ay ka qabeen inuu waddanka uu hore usii wadi karo inuu waddanka gadaal u celiyo aadan uga xumahay laakiin haddana wixii qaldamay oo gadaal u dhacay waa la sixi karaa dalkan wuxuu u baahan yahay tarastigiisa is-aaminkiisa in dib loo soo celiyo dadkani waxay u baahan yihiin duntoodii in dib loosoo kabo marka qof kastoo soomaali ah aniga position kasta ha joogo mustawo kasta ha joogo waxa aan ku boorinaya waxaa waaye war dalkeennaan maanta kabka buu u baahan yahay aan kabkabanno dalkeennaan maanta isku soo jiidi u baahan yahay isku soo jiidno intii aan isku soo jiidi karno inaan isku soo jiidnaan laga rabaan inaan kala jiidno kala jiidano marna caqliga kuma jiro waddankan soomaaliya waddankeena waa waddan dhibaato badan soo maray muddo 30 sano dagaalla sokeeyay iyo dhibaatay ku jiray xilli waddankii soo dhismaayo soo kabasho uu ku jiraa 4.5 dowladnimada ku samaysantaho qabiil ah 4-5 beelood ayaa wax lagu qaybsadaa waana un qabiilkii oo haddana beelo laga dhigay beesha caalamka laftirkeeda waqtiga gelisaa dhaqaalaa ka gala ciidamadan la tababaraya maalin kasta waqtiga lacagaa la geliyay door intee la egay ku lahaan karaan hadda adduunyada kale dib heshiisiintan iyo waxa hadda socda iyo doorashada caalamku maxaa uga baahanaa wallaahi dee horta annaga ma nihiin dad oo meel duur oo cidla iyo mariiq ku nool ma nihiin soomaaliya waa qayb ka mid a dunida waa qayb ka mid a caalamka caalamkii oo dhan aan hadda wuxuu iska noqdaba hal tuuluu noqday oo isku xiran nabaddarrida dalka dhacda dalalka intiisa kale saameynaysaa soomaaliya marka inay amni noqoto inay nabad noqoto inay xasilooni yeelato dee dad dalalka deriskana danay u tahay maslaxay u tahay caalamkana maslaxay u tahay saa daraaddeed marka caalamku 20-kii sano lasoo dhaafo oo burburkii marka laga soo kabto dowladnimada soomaaliya la bilaabay ilaa maanta runtii dadaal aada u tiro badan bay nagu bixinayeen hadday tahay xagga nabad ilaalinta hadday tahay xagga horumarinta hadday tahay xagga daadihinta iyo midkiiba nagu bixinayeen waa qabaa inay doorkooda leeyihiin waa qabaa talada waa talo soomaaliyeed hogaankana waa hogaan soomaaliyeed laakiin ayagana inay taladooda ay qayb ku leeyihiin waa qabaa inay ku yeeshaanna waa shay sax ahba inay ku yeeshaan taladooda iyo daadihintooda inay ku yeeshaan haddana inay ka maran yihiin ma filaayo marka beesha caalamka runtii anigu aad aan ugu mahad celinayaa kaalinka weyn ay kasoo qaateen soomaaliya iyo arrimaheeda dalalka deriskana aad aan ugu mahad celinayaa kaalinka ay kasoo qaateen waxaanan qabaa annagu dal keligood isku filan ma ahayn in marka taladanada ha noqoto laakiin in garbaha nalaga qabto oo nala riixo iyo kaalmo waa u baahannahay nuuc kasta mid siyaasadeed iyo mid kaleba waa u baahanahay militariga soomaaliya ama guud ahaanba ciidamada qalabka sido sidoodaba ciidan waxa u diyaarsan yahay inuu difaaco xuduudihii dalkii iyo nimankii kooxay dagaalamaya shabaabkii kasoo horjeeday ciidamadii waxaad moodaa in siyaasaddii ay dhex galeen oo ku milmeen oo laba dhinac hadda ay la kala safan yihiin dhaawac intee la egay laftirkooda gaarsiinaysaa ciidankii dhaawacii gaarsiinaysa waa midka hadda la arkay oo gacanta lagu hayo ciidankii ay ku saamoobeen wixii dhacay inay ku saamoobeen inay ku milmeen inay isku khilaafeen waaba dhibaatada hadda dhacday dhibaatada ciidanka dhexdiisa ku dhacday dalkana ku dhacday waaba ujeednaaba waa muuqataa waxaan filayaa in ciidankuna uu cashir ka qaatay wixii dhacay hogaanka dalka hadda imaan doonana uu cashir ka qaatay waxa dhacay sideedaba ciidanku waxaa loogu talagalay inay ammaanka guud ee dalkana sugaan cadowgana ka difaacaan labadaas hadaf ayay leeyihiin ayagu sidoodaba nidaam ma difaacaane dalay difaacaan qof ma difaacaane dalay difaacaan dastuuray difaacaan jiritaan umadeed iyo jiritaan dal ayay difaacaan
aniga iyo farmaajo hadaan ra'yi siyaasadeed isku hayno de ayaga wax ka qosay male ra'yiga siyaasadu aniga asaga aan isku hayno hadii midkeen uusan qatar iyo haris ku aheyn dalka amnigiisa iyo jiritaankiisa hadii midkeen uusan qatar ku aheyn laakiin inay labadanada nala kala jirsadaan ama ani iyo cali kale ay nala kala jirsadaan taas waxa waaye dalku uu ku kala qaybsamaya uuna ku kala burburaya dalkaani dal farajaayla waaye dal qosol ku jab a waaye dal weli dowladnimadiisi iyo institutionadiisi ay weli dhismeen ma aha dal weli kalsoonidii sacudinteedii dhismaheedii 4.5 hadda aa sheegtay ujeeddo kaleu haddii u taagan yahay u jira ma aha dadkii maadaama la diriray dagaal sokeeye dhacay in kalsoonidii lasoo dhiso ilaa marka dambe dadku ay dad maaragtay isku tolmay oo kalsoonidooda dhisantay oo kadibna xisbiye loo bedelo oo kala aragtay maalinka dambe waxaan rabaa in la gaaro anigii xaaskayga inaan laba xisbi kala galno anigii wiilkayga inaan laba xisbi kala galno gurigana aan ku wada nool lahay oo si nabad oo wanaag aan u wada nool lahay markii aan tagno goobihii iyo suuqana aan dad xisbiyo ku kala jiro oo afkaar iyo aaraa iyo ashkaas u kala ololeyna u kala ololeynaya oo xisbigiisa suuq geysanaya inaan noqono ayaa la rabaa sida saxda ahna waa sidaas laakiin hadda waa meeshaan u socono weli meelaan gaarnay ma ah waana gaaraynaa muddada aan fogeyn insha allahu tacaala ciidamadii weli soo gadooday meelahoodiga degan yihiin maalin kasta iyagoo geel qalanayaan aragnaa ama geel baa loo geela leeyahay waxayna taagan yihiin ilaa la bedelo taliyaashii kalsoonima qabna aan ugu biirno ra-iisul wasaaruhu maadaama madaxweynaha uu yidhi isaga hadda wixii ka dambeeya awooddii la wareegayo oo shaqadii laga rabaa doorashada inuu diyaariyo ma leeyahay inuu bedeli karo taliyaashina sidoo kaleeto booliskii milatarigii waxma ka bedeli karaa aslan nidaamka naga oo dowladnimo ee soomaaliya qaabkay ku dhisan tahay ma jiro wax xafiiska madaxweynaha ka bilowdo haba yaraatee maba jirtaba nidaamkiina dowladnimada xafiiska madaxweynuhu wax kama bilowdaan xafiiska madaxweynuhu waxbay ku dhammaadaan saa daraaddeed marka waxaad dareemaysaa wax kasta ama wax la bedelaya ha noqdo ama wax cusuboo la magacaabaya ha noqdo ama sharci la soo jeedinaya ha noqdo wax kasta xukuumaddaa waxay u tahay bays u ah marka xukuumadda iyada ayaa ilaahay awooddeeda tusin ma ahe iyo ra-iisul wasaaruhu isaga maaragtay midhaha awooddooda ilaahay tusine awooddooda hadduu ilaahay tuso waa dad dalkaani hogaankiisa iyo daadihintiisa iyo fulintiisa qayb weyn ka ah waay intaas waxaa weheliya de madaxweynuhu maadaama uu yahay madaxweyne mudaxiladkiisa dhammaaday madaxweynuhu maadaama uu yahay madaxweyne candidate a intaa hadda ognahay oo meeluu ku yidhahda anig kandidate ma ihi ma garanayne annaga laftarka naga de meel xaflada intaan ku dhiganay officially oo kama dambaysa ma jirtee nin walbo guuxiisa iyo xuuraankiisaan la ogyahay annagana kiisaan ognahay laakiin de israshaxaadii kama dambaysa ahayd qof walba waa u dhiman tahay oo maaragtay officialka ahayd waa u dhiman tahay marka madaxweynuhu marka maadaama duu candidatena inuu yahay la tuunsan yahay ama uuma yahayba dhinaca kalena waqtigiisii uu dhammaaday dee awooddiisii madaxweynenimo ee fuliga ahayd oo fuulka ahayd mana laha mana yeelan karo saa daraaddeed awoodda xooggeeda xukuumadda ayay jirtaa oo xilgaarsiinta ayay jirtaa markaana waxaan leeyahay xukuumadda allah tuso awooddeeda ra-iisul wasaarahana awooddiisa allah tuso waa gartay cabdikariinow doorasho waa ka soo shaqaysay wasiirka arrimaha gudahaad ahayd dowladdii xasan sheekh doorasho in la wajahana wax yar ma ahan meel wax ka jiraana qalad iyo saxba way leedahay maxaa is leedahay fursadahaasaa looga baahnaa oo adinka laidinka ogaan kara ama adinka shal idinka qaldamaa dabcan dee horta qof kastoo howl qabtay qaladna waa yeeshaa saxna waa yeeshaa maamaaha jirto oranaysaa wax badan qabo qaladkaaga ha batee wax yar qabo qaladkaaga ha yaraadee waxba ha qabanyaada qaldamine haddaad aragto qof aan qalad lahayn ama qalad male aan laleeyahay waa qof aan waxba qabano sideedaba haddaad aragto qof qalad aad loo xagxaganayana wax unbuu kulli qabtay intay rabtaba hala ekaatay ayuu qabtay annagu waa sax dalna waa soo maamulnay doorashooyina waa soo maamulnay qalad inaan galnayna shak kumaba jiraba dabeecada basharka iyo dabeecada shaqadaaba ah in la qaldamayo qalad la gelayo laakiin waxaan u haystaa in mar walba aan xoogga saaraynay in wax walba aan consensa ku wadno isla ogol inaan ku wadno madashii 2016 aan sameynay oo madaxda dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe aan ka dhex sameynay runtii waa lagu soo caano maalay waana midda hadda ee la adahay broceskan iyo geedi socodkan midka uu leeyahay waay waxaan xusuustaa mararka qaar inaan hal qodob afar fadhi iyo shan fadhi oo isku soo laalaabada aan isku soo laalaabanayni
si halkaas qodob aan uga gaarno xal aan uga gaarno waxaaba inoogu dhibaatada badnaa oo na soo maray waxay ahaayeen laba shay waxaad ogtaa 2016 waxyaaba ugu adag oo na soo wajahay waxay ahayd 4.5 laga gudbaa mise laga ma gudbaayo dhib aad badan aan ka soo marnay aakhirka dambena waxaan isku qancinay inaanan in laga gudbo ee habooneyd ayna tahay laakiin marxaladan maanta aan laga gudbi karin qaabkii looga gudbi lahaana weli uusan noo diyaarsanayn weelashiina aysan noo tolnayn looga gudbi lahaa lamar labo waxaan aad noo soo wajahay oo aad iyo aad dhib badan aan uga mudanaa iyadana waxay ahayd aqalkii sare oo markaas ahaa aqal cusub oona horay u samaysnayn una dhisnayn qaabka awood qaybsigiisana aysan caddayn sidii loo dhisi lahaa iyadana culayska aad u tira badan ayna soo wajahay ayuu ahayd dad badan baa waxay u haystaan muddadii afarta bilood aheyd ama shanta bilood aheyd ee madaxweyne xasan sheekh waqtigiisa ku darsamay inay jiitan iyo wax kale ku darsantay muddadaasi asal waxa uu ahaa inay ku darsanto aqalkaas sare oo aanan horay u samaysnayn samayntiis laannu aqalka hoose 4.5 in bagaatiga loogu soo heshiiyey sida dadku u qaybsanayaan way caddayd marka shaqsiga oo kursigan ku fadhiisanaya oo kii hore ugu fadhiyey say u kala imaanayaan unbaa shaqo u baahnayde uma baahnayn sidee loo qaybsaday laakiin aqalka sare aqal intas waxaa weheliye dastuurka anaga laftigiisa oo runtii dastuur aada u kala cad oo aada ma aragtay wixiisa ay u kala banyaansan yihiin aan ahayn oo aqalka sare sida uu ku imaanayo confuse aada u tiro badan uu ka jiray ma dowlad goboleedaa loo qaybsanaa mid gobollaa loo qaybsanaa ma waxaa loo qaybsanayaa midkii waxaasoo dhan ma kala caddayn marka waxyaaba dhib ku badan aan ka marnay laakiin anigu waxaan aaminsanahay runtii geedi socodkaas 2016-2017 wuxuu ahaa geedi socod aada iyo aada wanaagsanaa aada u fiicnaa waxaana daliil u ah inuu fiicnaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo 42 maalmood isagoo dalka jooga ayuu madaxweyne ku noqday geedi socodkaas hadduu marka ahaan lahaa geedi socod shaar hal qof loo tolayay dee madaxweyne kuma noqdeen muddada kooban oo intaa la eg nin dalka yimid isagoo boorso wato boorsidiisa wato kuma noqdeen marka runtii geedi socodka hadda aan rajaynayno inuu uu dhacana midkaas la mid ama ka wanaagsan waa maxaa yaa anagu waxaan rabnaa xataa ma rabno in maanta doorashada maanta ah inay tan beri tiishale ay lamid noqoto ma rabno waxaan rabnaa tan maanta tiishale inay ka fiicnaato tan maanta tan berida kasii fiicnaato ayadan maxaa yaa horaan rabnaa inuu sii socdo waa gartay siyaasadu waa dhib badan tahay dhaliilaheedana way leedahay meel wax laga dhaliilayana waa sidaa sheegto wax unbaa laga qabto waxbaa ka qabsoomay siyaasiyiintiina markaa banaanka aada joogtaan waxaa laga yaabaa shalay wax adi kaa qaldamaayay oodan arkayn maanta inaad arki karto dowladdan hadda ugu dambaysay maxaa isleedahay waxyaabahaasoo fursado haysatay ayay luminaysay mise ka faa'iidaysan wallaahi fursadda ugu weyn oo dowladda hadda joogtaahay ay haysatay waxay ahayd kalsoonida shacabka soomaaliyeed meel kastuu joogaba ayay horta haysatay waad ogeyd habeenkii farmaajo la doortay sida shacabka soomaaliyeed dibad iyo dalba loo soo dhowey waa ogeyd fursadaas marka ugu weyn oo lumisay waxay tahay kalsoonidii shacabka soomaaliyeed dhaawacday kalsoonidii shacabka soomaaliyeed weysay qodobka labaad oo dowladdani fursadda ay haysatay waxay ahayd dowlad goboleedyo isku duwan isku aadan taladoodu ilaa xad ay isku dhowdahay kalsoonidoodu ilaa xad ay isku dhowdahay soo wada shaqeeyey platform fiican kusoo wada shaqeeyey 2016-2017 ayay dhaxashay dowlad goboleedyada noocaas ahaa oo ay dhaxashay kalsoonidii dowladda dhexe kala dhexaysay way dhaawacday waxay ku fashilantay dowladdan ugu weyn isku hayntii dalka iyo midnimadii dalka ayay ku fashilantay waxaa kaloo ay runtii dowladdan fursad u haysatay abaabulkaas guud oo bulshada ahoo u samaysnaa abaabulka caalamka u salaysnaa awooddaas u urursaneyd dalka waxaan aaminsanahay inay shabaab ugu xoreyn kartay ayadan tilaa marka wax badan oo fursado ahoo hor yaalay oo xagga dowlad sida iyo xagga maaragtay amniga dalka iyo kalsooni dhisidda ah ayay haysata oo aan aada u aaminsanahay inay maba dhinkeeda ba inaysa u dhaqaaqin aan aaminsanahay runtii waa gartay caqabadaha ugu badan kuraasta somaliland markasta murnaa ka dhasha cabdixaashi aqalka sare hadalkiisa waad arkaysay siday kula tahay horta ugu wanaagsan oo loo wajahaa kuraasta somaliland oo dadka matalaya inay u helaayan xaquuqdooda waxaa kuraasta somaliland mar walba caqabada iyo mashaakilka ka keenaya waxay tahay dee somaliland as a state oo sidii stateyada kaletoo dhisan ah oo kuraastooda laga soo dooranayo oo maamulkooda u madax bannaan yahay horta ma aha maadaama marka kuraastoodu in magaaladii muqdisho lagu doortaa ay tahay dee dareen mar walba waxaa jira dowladda dhexe ee magaalada muqdisho awooddeedii baawarkeeda haysa
أرمي منبليشن أي كوساميسا كراس تاس يقاب كلاس ودارنا أي أرمي منبليشن كوساميسا صورة قلمة هاي مركا ضد لحق وعن دولة لحق أهيل إن كراس تاس يجد سعد كذي يحن نان كلاس ودارنا أي حيان صورة قلمة هاي يا واحد لقي فكرة يوم مر والبقف كسو سياسي يقف كسو حجارة إيه ضد كريس ومالنا كسو جيدة أمينة يعني أي تهاي وحلو لي هاي مركا قدوميها أقل كسرة يرزو زير كحجيك أو أهل بعض قف أحد سومال لين كسر جيدا ما أرد تسير بروتيشن كأه وصر رأيه هو ذا دادي هي أنا هو ذا وضعه وحلاجة وضعه ماشى سي أمريكا ما أنكرت على كونسنس يوح كرسوني دلين كرا أمريكا أنت تانا هدو حمل أنا أنت لدي دلوس كسر دوي وهذا لبعض أضيء إن تلاذ وضع وضعه إنه يبدو البكالين كسر أو كوضعه وحد عقبه هو وينه كده حجرت أني سجرين أيان أيان إسلامي هاي أيوة أم بالغرب على بدو إنه بسيل موجيان أو إيشن عقبه كتليجين هوش أسياد أساسا عقبات ونقل جود أهان معرفة دورشة الدرك أساسا عقبات ونقل أيق على جربة ده أنا جنوا كلا شقيرنا واحد لو يحس صورته قال يبيح عقبات وكوري ماذا سيدي أفضل حياة ما كلا شقيرنا إن شاء الله تعالى جرب كذانا مركز تو عبد الكريم دورشة اللي جار حل دورشة اللي جار يعني خلاف وي ماذا بوق وي ماذا هذا نوع واحد دورشة سلوق قيمية سيدي أمال مرتى وقب صنطي هي ده كمركز حاجة يسي فريسيان حتى دورشة حلقة ذا لوجرة، ودتك أي إيش أقوى ذا هي عن دورشة اللي عدنا تطلعهم حين غني، هي سدى أودع عيسى أي أمن كذا، ما حد سلا ذا هي تلاقو في عن وتصير لهاي الرجالة ولا ذا تلعب بس كوي يلا بيسدح إن لخاضه، سد دورشة نجحده، ودنا عيد ودنا أي كذا خيب قالن لوجورنا غلع سنة ونقط. دورشة ظهر تلعب لباش لبا أرين المهم دورشة عمك لقى هذا إيتها، كيد سعد كان مهم، نتيجة مهم. وليبا مركا لغا حدلايو نتيجه جيد سعودكا جيد سعودكا سي مهمسه ما هي لي جيد سعودكا ايا نتيجه خنا دلا نتيجه فيعنا اسغا كير حدي مركا جيد سعودكا جيد سعود لودا او غول يحي لوو ودا قنعسن يحي او نوقدو ده نتيجه ده نتيجه لودا او غول يحي لوو قنعسن يحي نوقني اي نوقني حدي جيد سعودكا جيد سعود لا اسكو خلافسن يحي لسكو ديدان يحي او نوقدنا ده نتيجه ده نتيجه لسكو ديدان يحي ayay noqonaysaa waxa marka aad dadku Soomaaliyeed aan rabaa inaan u dareensi waxa tahay waxa anaga geed socodka ugu dhagna oo geed socodka aan uga qeylinayna waxa tahay geed socodka hadaan la iska hubin de natiijada hadoodi problem ka imanaya Soomaadu waxa tirada wixii dhulka lagu gunto ayaa garab la saara dhulka wixii lagu gunto ayaa garab la saara anaga waxaan rabnaa dhulka waxaan ku gunteenahay wax la hubo oo isla wada hubno kuwada kalsoonahay inay noqdaan aan rabnaa si hadoodi natiijadu ay noogu noqoto natiijo lugu wada kalsoonaan karo la islaan wada ogol yahay uu noqoto xamdi ogowna walaale hadaan natiijada doorashada ee soo baxda ah natiijo la isla ogol yahay ee san noqonin dalku qalalaas siyaasadeedu gala dalku qalalaas amniga gala wixii maanin dhaweeyti dhacay iyo wax ka xun inay dhacaanan aan halis aan u galeyna taa dalkanaga uma ficna anagana uma ficna saadaraadad geed socodku waxaan rabnaa inuu noqdo geed socod nadiif ah geed socod hufan geed socod la isla wada ogol yahay inuu noqdo ayaan rabnaa reesul wasiir marka shaqada u taalo oo la gudbo waxay tahay geed socodkaas laga raba inuu yahay geed socod nadiif ah waliba reesul wasiiru inta la og yahay hadda inuu san kan deed ahayn oo murashax ahayn inta la og yahay kalsoonida marka dadka dhan ay ku qabaan ama ay siinayaan halkaas ay ka imaaneysa maadaama marka kalsoonida intaas la eeg uu haysto wax asaga laga raba marka maanta inuu process nadiif ah soo ku dhici laha uu ku yimaado processka nadiifkaana wuxuu ku dhici kara asaga iyo isteedida isfahamka ka dhaco asaga iyo dadka oppositionka fahamka ka dhaco asaga iyo dadka kale ee maareeyay uu ka mid yahay ninka madaxweynaha hadda muddadiisa dhamaatay sida ay marka asaga laga rabaa dadkaas oo isku wadi laha ninka laga rabo asaga waaye waa sax hol adaga u taalo waa sax meel challenge adagu ku jira laakiin waxaan rajaynayaa inuu ku guuleysan karo ayaan rajaynayaa annagana runtii garab iyo gaashaan aan u noqon doonaa insha Allah ta'ala in musharixiintiina madalaad ku milaysan tihiin inaad musharixiintiin ka sakow ma jiraa qorshe aad ku midaysan tihiin oo ku wada socotaan annaga hal qorshaad sideenaba aan ku midaysanahay halka qorshaan ku midaysanahay waxay tahay doorasho xalaal ah doorasho xaq ah doorasho aan boob iyo jujub iyo xoog aan ku dhisneyn dalka inay ka dhacdo ku midaysanahay haddaan processkaas iyo doorashadaasi inay waa dhacday ama waa dhici kartaa maalintaan yaqiinsano dee anaga laftiga naga fantashiro fil aldaan ah nin walba risqigiisa iyo calafkiisa iyo orodkiisa ayuu galayaa wax intaas
aan ahayn oo ka sii hooseeyo naga dhexeeya amaba naga dhexeyn karaba ee ma laha annaga dhexdanada laba iyo saddex si gaar saaxiibo u ahaa ama si gaar u wada socda ama u wada socon kara ama u wada socon doona waa dhici kartaa inay ka timaado laakiin as ee midow murashaxiin waxaa hadda na dhex yaalaahay ama aan ku mideysannahay waa intaas cabdikariin guuleed waa musharax inaad xisbiga sahan tahay inaad musharax tahay waa la ogyahay haddana guuleed waxaa la yidhaahdaa waa balaambi nabad iyo nolol maxaa xiriir ah oo horta kaala dhexeeya su-aashaas waxaan leeyahay marar badan inaan ka jawaabay qofaad hal gabar wada doonaysaan de xiriirba de kama dhexeyn karo oo gabadhaas ku saabsan ida kama dhexeyn karo xiriir isla gabadhaas ku saabsan ida kamaba dhexeyn karaba maxaa yeelay ninkana gabadhan isagaa raba ninkaana gabadhan isagaa raba marka ninka kursiga isaga uu ku fadhiyo oo uu rabo weliba inuu ku sii fadhiyo uu rabo aan ku haysto oo aan rabo inaan aniga bedelo xiriir siyaasadeed oo naga dhexeyn kara haba yaraatee ma jiro mana jiri karaba ninkaas odaga ah waan inaan tartamayno waan inaan maaragtay tartan weliba adag uu naga dhexeeyo aniga iyo murashaxiinta kaleba marka distance murashaxiinta kale aysan u jirin oga dhow haba yaraatee uma jiro mana jiraayo cadaawad shaksiyeed oo naga dhexaysana ma jirta de waxaa naga dhexeeya talada dalkan isku haynaa iyo hogaanka dalkan isku haynaa cabdikariin madaxweynead soo noqotay dowlad goboleedka galmudug siyaasin waa taho xukuumaddii dhexe waa ka soo shaqaysay wasaaradaad ka joogta arrimaha gudaha iyo amniga dowladnimada marka la fiiriyo maxaa la dhihi karaa dowlad wanaagga waxaas aasaas u ah oo rukumadii ah oo dowlad kasta aysan ka maarmin dowlad sideedaba wax kale ma ahe waa heshiis bulsho bulshadaani wax ay ku heshiisay oo ay tiri aan dowlad dhisanno dowladdan soomaaliya la dhahaa saas iyo saa iyo saa iyo saan aan u dhisanno waa intaas horta dowladnimadu wax kale maaha aasaaska dowladnimada marka waxaa waaye dadkaani in dowladnimo ay heshiis ku yihiin iyo qaab dowladeedu heshiis ku yihiin in la dhexdhigo ayaa aasaas ah taana waxay ku iman kartaa wadahadal iyo ma aragtay dood ummadda in loo furo hadday tahay istediyo iyo hadday tahay maamulo iyo hadday tahay deegaano in dood loo furo ayay ku imaan kartaa dowladnimadu runtii waxyaabaha hadda marxaladda soo socoto rukumada u noqon doona waxaa ka mid eh oo hoggaanka soo socdo looga baahan yahay kow horta dadkaani sheekina dhacay macnaha hadda kalsoonidiiyaa dhaawac uu galay kalsoonidaasi si loo dhaawac tiro waxay u baahan tahay odaynimoy u baahan tahay nin oday ah oo dadkii iyo dalkii isku raadiya kalsoonidoodii dib u raadiya geed isugu wada keena tala iyo dowladnimo ka dhexaysa inay jirto dareen siiya tanaasul iyo compromise inuu loo baahan yahay dareen siiya horta waa nimar qodobka koowaad horta loo baahan yahay qodobka labaad loo baahan yahay waxaa waaye dee arrinta amniga iyo arrinta shabaabka in si dhab a loo wajaho waddankan amnigiisa la sugo oo salka dhulka loo dhigo oo ciidamo qaran oo muuqaal qaran leh oo talo iyo isla ogol ku dhisma oo xoog badan in la dhisana waa loo baahan yahay qodobka kaleo loo baahan yahay waxay tahay arrinta federaalisimka in idibada loo aasa u baahan yahay federaalisimka naga runtii weli waa qosol ku jab weli mid idibadiisa ay aada u taagmeyn ma aha federaalisimkaasi marka wuxuu u baahan yahay asna dood aada u badan in laga galo idibadana loo aaso maxay dowladda dhexe awoodo yeelanaysaa maxay dowlad goboleed awoodo yeelanaya waxaasna waxay ku imaan karaan dood iyo wadahadal dhab ah ayay ku imaan karaan iyo isku tanaasul ayay ku imaan karaan shaqada kaloo aada loogu baahan yahay marxaladda soo socota waxaa waaye waa arrinta somalilan somalilan waa qeyb dalka soomaaliyeed ka mida kana maqan waay inay marka dalkii soomaaliya waana ogtahay oo muddo 30 sano ku dhow annaga soomaaliya waa ka baxnay madax banaani noo gaar ahaan ku dhawaaqnay ayay la taagan yihiin oo la joogaan in marka dalkii weynihii soomaaliya dib loogu soo celiyo waxay u baahan tahay wadahadal aada u dheer iyo shaqo aada u tiro badan ayay u baahan tahay waana shaqo runtii aan aaminsanahay in la qaban karo wax badan iyo guulo badana laga gaari kara aan aaminsanahay shaqada kaleo ayadana loo baahan yahay runtii marxaladda soo socota waa arrinta caasimadda muqdisho iyo maqaamka ay yeelanaysa in dadka soomaaliyeed dood aada u adag inta laga galo in isla fahmo heshiisna laga gaaro waa qodobka kaleo aada loogu baahan yahay iyo qodobka ugu dambeeyo dowlad dhisidda oo arrinta dastuurka dhammaystirkiisa dastuurka dhammaystirkiisa haddaan saddexdaas shaqo oo ka horeyso oo ah federaalisimka iyo arrinta ku saabsan somalilan iyo arrinta caasimadda ku saabsan haddaan shaqo laga qaban dastuurka ma dhammaystiri karo waa shaqo afar shaqo oo isku xiran waaye oo aysan midna midka kaleeta uusan dhammaanaynin haddaan la dhammaystirin shaqooyinka marxaladda soo socda loo baahan yahay xagga dowlad dhisidda ah
وشقوينك سايدا وينتهي ترستجي يسأمنك إن الله بسوا أضي السنة اللي بعها سكر هذه تك عبد الكريم أو هذا سوا هذا القاضي عاصمة ده إن حلي جي أديكو سار داريمها جودها وسير كذا هيد أو مدحوينها وحسن شيقها مسألة هاي فرصة أسوال المسنة وكجابسين إن العاصمة دي أدين كيجلسان أنت عاصمة أنت عاصمة درونتي شق بدن أنا كقبرني حلي جي مدشي لبكون لحد تمكن تدوي تمكن أنت عاصمة شق بدن أيان كقبرني لكن رونتي شق هذا عن قبرني يهوش عن قبرني نمر والبا دي أنا جدوب يحوك إن أنا معرفت يا دتك سوى معرفة أو حس سلو أقولين إن أنا وحقوس ما ينادي دنيني وحان ربني ثلاثة ماشيت قصوى بعزة ثلاثة سلو أقوله إني أحاط مرة بكشقينين مر كان أرن ثلاثة إني يعي عاد ولي تهنا اسم ولي بسلاننا وحان ريبل تيرم قصوى سعوداي دتك إيمان دوناي وكادي أيها هذا ما استران أنا أنري دربك هذا يمد على ربنا ماشي أنا جا وح كان إنت كسي قادر إن أي وحي يعي عاد كهاي وأنا عن كتكني إني لما استران يا لغير ربي هاد مركي هاد وقدم بيسو دول نمدي دمبنا أنا ودين دول ده حكي شقينا ما بقى هنن استير استير كم ده ما راح كا أيان ها مسؤولية جارة هير قرن ها مارت أمام مدحوين لما أمر الوزراء سعرنا مركينا مديرين لكن مسؤولية وجود وقف قصص وماليات كسارن عارين تعاصم ده قيبتي ذي كسارن وقدم بين وشو قبل بيننا إن محاس لا ده عبد الكريم قولت وحاسو وناجه هان سمية أما دولة قبلت كأجها أتمنى كابد حوينها كأهيد أما دولة دي الحين سومالي وسارد ميزان له ورماه جودها يبولي بأمن جهاد لك القاعدة إيشكو أهيد نوعليس كذا إيه الهيد وحاسو وناجه سمية ولا يجو حاسو سنكرة أما وحاسا نحل جاس قفي وأهيد إنا سمايو أما لا قفي إذا سنكر أرتبلا شيء قفك أمانه أو سجى وحقبت كيسي وحقبت وشجع دك إنا شجع أنا كفي عن سنقول رحب ليش ليش يسي أمان تسب دك إنا شجع أي هرت كوك روح بدن تويكو أنا سنتها لك هذا سؤال شيء ودي سواحون عن كتر معمو هذا عن وزارة دي وإمامه هرت وزارة دي دول نمط كوردينين أنا جوحناها سيفل سوسايتي كا يو برشاد الرئيت كا يو إنستيوشن هذا عن هاد دول دسوا مالي دات كسوا مالي أي كو أو آي آيان أو إمارة كو فان آيان دات كسوت إسانها برشاد ذلك دات كسوت إسانها أرمان جرجر كيس من فلك دتك قريب توي كسوقاتانها دتك فنتي وحن كم إذا هادتك سومالي الحلي هو لبات إباهي بدنايات صوص متبعي سمتبعين تود قريب وين كسوقات أيام كم إذا وكفر حسنها وأنا كفانا يا رنتي وناك بدنا إن هذا أمسنا هاي مركي دولة ما دلوي ما ذن الدي وزارة دي أرمان جوده أمن مركان جوجي أنا وحن أمسنا هاي إنستوشن ذن هدا هي هذا أمن جيرو أمن بسود لا أمن بوليس لا أمن إميجريشن لا دتك إذا بدو عاصينا لها أيان أدي أدو أمسنة بورس كسومالي مثلاً كسوق قاضي فهمتي تاريخ ذي الوقت على نبص وجود سومالي مثلاً كسوق قاضي تاريخ ذي الوقت على هذا كوروان أملاينا يا إن إكزامبل كسي مرور رئيس أي قاضي سأرنت نبص وجود سومالي معنين تان أنا جا وزير كأمني نقناي هي أدى نبص وجود سومالي وحان وإمد أيادو بجت كذي ميزانية ذي بشيء تحسود اللي يحكون دولار معنين تان كتجاين سديد بقول سديد اللي يحكون دولار أيضاً أي تاي بجت كده أيها كتير بجت كده أنت على أي مرك أي كورني ده تاي يتربى عيدن كاي وكو كورني أي بجت إسكا كورني معه كده ده الوزير أدي للجلي وحاجة تاي ذي حاجة تري ذي للجلي واي مرك صدق جير هي أدي تاي ذي إني اللي بجبار أنت أي ماشاس أتقدري مك تاي كان لا يهان كده بوليس كان سيدا سوق لها إميجريشن كان سيدا سوق لها هي هذا مرك إيهوس إيماني هي هذا أي حياه قال مدوك ده طبعاً حقها دولة قبلات أمبل إيجوريني صح قال مدوك مجاها واجرتي لكن ده قال مدوك تيجرتي بحقيقة قال مدوك قبل كمدوك كلي كوكوبان أما قيب قبل كمدوك كم ده كوكوبان أي لكن قال مدوك تان لبلاري مدوك قال جدود أن ما عرفتي كسم أي سنتي أو كوي تبان كبلاده ده ينزل ده كسم أي سنتي ده فوندرك أما أساسي يسميه أما لو بلاه أنا جواه حتى هول بلاه مركزي أفحاره حد حادن أباهنا ده نتيجة يهرمر دق دقة لجما جار ولجما نجار كريم هذا مدر أن هينا أن نتيرم كسر ما يستوى أفرت سنة ما يستوى أنا ما هينه سنة يسديد بلاد أن جوجي كدي بنا أرمع عف ما درد ذن أن أقتلك لكن أنت أن جوجي وأنا هي أنا هي أنا مثلا هينا أد هول أدوي كل مدوك تاسي سكوهين تيدا
iyo kalsoonidooda inaad dhiso institutionadeeda inaad dhiso hay-adaheeda dowladnimo dibadda loo aaso inaan aad iyo aad uga shaqeeyaan aaminsanahay waana mahadsantaa walaashay aad baad u mahadsantahay cabdikariin xuseen guuleed ayuu ahaa oo wareysiga toddobaadka marti ugu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug sidoo kalena wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga sidoo kale ah guddoomiyaha ama hogaamiyaha isbahaysiga sahan oo isbahaysi siyaasadeed oo ka tirsan siyaasiinta soomaaliya waxaan kaaga mahadcelinayaa cabdikariin waqtigaaga qaaliga ah iyo sida wareysiga toddobaadka aad nagala qayb gashay maanta waa mahadsantaa marka mahadsanta walaashay ana sidoo kale sharafay ii tahay inaan runtii wareysiga idinkala qaybgalo aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu